gaalkii hadda wax ka daranaaba yimidba wax ka darani waa maxay gaalka waxaa ka dara khawaarijta khawaarijtaa ka daran gaal macaamaa ku sirmayso dhahayda yacni diin aa kaa qaato ma ku sirmayaan laakiin khawaarijta waa ku sirmay caamadu waxay moodaan inay ahluddiin yihiinay moodaan waana dadkii ilaahay rasuulkiisa uu yidhi duuba liman qatalahum aw qataluuh dhowr xadiisoo nebiga laga wariyo xadiidka saxiixa ah fiiri duuba liman qatalahum aw qataluuh fainamaa laqitumuuhum faqtuluuh lain adraktuhum laaqtulannahum qatla caad shuf wuxuu ku dhaartay ilaahay rasuulkiisu haddaan kuwa khawaarijta haleelo ilaahay khalqaan ku dhaartay sidii heer caad loo laayaan u laynayaabu heer caad hadda nebiga waa ka horreeyeen ogow see loo laaya heer caad heer caad say u dhinteen suuratu lxaaqa sooma akhrin yaa suuradaha qur-aanka kariimkaa looga sheekay fa amaa caadun fa ahlikuu bidaaqiya heer caad sidii loo halaaga haddaad rabta qisadooda dabayl daaqiya la yidhaaha lagu dira hal dabayla saas loogu diray dabayshaasi qofna afkay ka soo gelaysa qofna gadaalay ka gelaysa waa raggii waaweynaa iyadoon hal shayna ka tegayn yaykay afka ka gasho mindhicirka iyo wadnaha iyo beerka iyo wax alla waxa caloosha ku jira gadaalay ka dhacayeen kii ay gadaal ka gashaana wax alla waxa gadaal caloosha ku jira iyo waxaasoo dhan afkay ka soo baxaya bannaanka tegay markaasaa ilaahay wuxuu qur-aanka ku yidhi ka'annahum acjaazu nakhlin khaawiya waxaad mooddaa dogobtimireed duqoobay ee dhexda ka duleeshadaad mooddaa say dhexdii uga maran yihiin yaa ka'annahum acjaazu nakhlin khaawiya suuradda fiiri ilaahay ugu qisoynayo timir dhexdii ka qodanta oo duqha meel talabaad arta dhexday ka qodantaa dhexday ka qodantaa asaa bahallada yararka iska galaa kadabshiirka iyo yaanyuurta iyo waa kuwa iska galaa la dhexduu ka maran yahe saasoo kaleeto dabayshaa daaqiyo la yidhaha qoladaa lagu diray loo halaago hal mar hal ruux sida nafta looga qaado kala hal mar nafta looga qaado haddaan kuwaas khawaarijta haleeli lahaa sida nafta looga qaaday heer caad oo kala nafta uga qaadi lahay buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam hadda waktigii nebiga waxaa udulkhuwaysira ninkii la dhihi jiray ninkaasa oo nebigu tilmaamay inay nasligiisa ka imaanayaan ninkaana aabba u noqon doono dhali doona buu yihi waa imtixaan la ysku imtixaanaya ma ogta maahan waxyaabaha gobolkood waxaa loo baaqi yeelaa ummad badan oo ajra ka hesho oo haddeertaan waad ogtihiin dagaaladii halkan magaaladan sharafta badan lagula galay maraykan iyo ingiriis iyo adduunka ahlu sunnada joogtaa sharaftii meeshaa ka soo hoyatay kulligood ku daaqayaan kulligood magacaasi ku daaqayaan kulligood sharaftii halkaa ka soo hooyeen ayaa kulligood sharaf noqotay beder dagaalka beder soo islaamka kuwii hore kuwii dambaba soo sharafu ma ah 313 askarii bay ahaayeen ilaahay rasuulkiisa ka mid ahaa waayo ilaahay rasuulkiisu diinka islaamka askarigiisii buu ahaa maxaa laga dhaxlay qalabka askariga laga dhaxlay waxaa laga dhaxlay geeyadii daldala waxaa laga dhaxlay hashii qaswo ahayd waxaa laga dhaxlay gamuunadiisii waxaa laga dhaxlay qonaxyadiisii waxaa laga dhaxlay gaashaamadiisii waxaa laga dhaxlay dirac bireedkiisii soo dhawaado turki ku soo dhawaado hadda hubkaasaa laga dhaxlay bas intaasaa laga dhaxlay oo diinka inuu ku difaaco u samaystay dadka mu'miniinta kuwaasa laga dhaxlaya laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana sooma ninna xaar reeb ninna xikma reeb uu yidhi adduunye ninkii reeba xaaroo reebay ma ogta qofna xikmuu reebo cilmigaasuu reeba kitaabkaa dhawaaqaya yaa aa macalimiinta dugsidu qaybinaya subax kasta waxay usoo kal lahaan inay dhaxalkii nebiga qaybiyaanoo ilmo yaryar ilmo yaryaroon carabkooda ku dambaabin inay dhaxalkii nebiga u qaybiyaan oo afka ugu guraan dhaha saas dhaha saas dhaha saas dhaha yaa markaasuu kuwa dhaxalkaa qaybinaya nebigu wuxuu ku tilmaamay khayru nnaasi wa khayru man yamshii cala alardi almucallimuun